agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay kulan hawleed ay ujeedadiisu ahayd ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee degmooyinka Hargeysa, Barbara, Gabiile, Salaxle iyo Baligubadle. Kulan hawleedkani waa ay soo agaasintay waaxda fayadhowrka deegaanka iyo bilicda magaalooyinka ayaa waxa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda fayadhowrka ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliland, sidoo kale mas-uul ka socday mashruuca GBLG-ga. Idinku waxaa kala koobantihiin dowladii hoose iyo guddiyadii xaafadaha degmooyinka dowladaha hoose ee aad ka kala socotaan kala duwan. Marka sidaa tahay, waxaan doonaynaa annagu inaan idinla wadaagno wasaarad ahaan annagoo kaashanayna mashruuca GBLG wixii xog arrimaha deegaanka hooseeya. Yacni deegaankeenu halku maraya maanta, halka runtii aan u baahanay inaan uga gudubno iyo caqabadaha sidaan iskaga kaashan karno dowlad dhexe, tu hoose iyo tii maaragtay iyo bulshadiiyo idinkaa. Hadda waxyaabaha kusoo kordhay adduunka innagana aan durba dareenay waxaa ka mid a isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka ku dhacaya deegaanka oo isaguna sii dedejinaya. Waad arkaysaan waddankeenna waxa abaara ka taagan, waad arkaysaan waxa kaymo baaba'ay, waad arkaysaan jeexjeexyada dhulka. waxaasoo dhan waxay wax ku darayaan roob yaraantii iyo abaartii. dhibaatadii keenta haddana maxaan idhaahdaa isbeddelka cimiladu cidda ugu horeysa ee uu yimaada haddana waa dowladihii hoose. hadday cidhi meel u guurto, cidda ugu horeysa usoo gurmata ee amba xoolaha biyo siisa, amba caw siisa, amba dadka cunto siisa, ama waxay hoydaan siisa waa dowladaha hoose. marka labaad bay dowladda dhexe soo gaadhaa. hadday xooluhu ka dhintaan dadkaas soo guuray oo ay ka baaba'aan, cidda xoolaha gubta ama aastee markiiba usoo gurmata, amba hadday dadku caafimaad u baahdaan waa dowladda hoose. marka waxaan arkaynaa dowladihii hoose iyagoo markii horeba la tacaalaya culayskii deegaankooga inuu haddana mid labaad kolba kusoo biirayo magaalooyinkeena. waxaan arkaynaa maalin kasta ama magaalooyinka waaweyn Hargeysa ha noqoto, Burca ha noqoto, waxaan ihaa Bowrama, Laas, Caanood, Berbera, waxaan arkaynaa maalin kasta ADBS-ka waxaan la yidhahdaa dadkan soo qaxaya ee buulasha ka samaysan ee magaalada hareeraheeda wax kalema keenayaan. waxaa keenaya qofkii wixii uu ku noolaa ee miyiga ayaa soo baaba'ay, dabeedna waa inuu magaaladii soo galaa. taasi markaa waxay culays ku daraysaa maamulkii dowladda hoose oo markii horeba dakhligiisa iyo budgetkiisa iyo miisaaniyadda uu dadkan sii degan u hayay u adeega ku siinayay marka horeba ay yartahay. markaa waxaa la yidhaahdaa maxaan idhaahdaa isbeddelka cimiladu iyo deegaanku qorsheyn buu baahan yahay iyo la qabsi, waxay ku yidhaahdaan af ingiriisiga adaptation. dhankiisa isaguna agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliland, maxamed cabdilaahi ducaale, ayaa isna halkaasi ka hadlay. waxaa intaa inoo raacdaa xubnihiina kasoo qayb gelaya halkan maanta wada fadhiya rag iyo dumarba ka kala yimi degmooyinkii hadday yihiin madaxdii dowladaha hoose ee iyagu dee adeegii dadka u qabanayay iyo bulshadii rayidka ahaydba. waxyaduna muhiimadda labaad ay tahay sidaa daraaddeed inaynu faham wanaagsan ka qaadano, isla markaana aynu u diyaargarowno bal hababkii ama tallaabooyinkii aynu ku ilaalin lahayn deegaankeena waa arrimaha ugu muhiimsan ee halkan u fadhino. waxaa kule iyaduna muhiima oo iyaduna muhiimadeeda leh in kulan hawleedkeenan uu kasoo baxo ama uu ka unkamo xidhiidh wada shaqeyneed oo markaa dhex maraya bulshadii, dowladii hoose iyo madaxdii sare ama central government-ka uu anagu aan wakiil ka nahay. waayo intaasi hadday wada shaqeyn yeeshaan mushkiladii waa la xalin karaya. siduu maxamuud sheegay, mushkilad dadka ugu badan ee ku dhacaysa waxa weeyaan nidaamka dowladeed inagu decentralization baynu qaadanay waa maamulka dejin. shaqada serviceka dowladda ama adeegyada cidda qabata waa dowladaha hoose. dowladaha hoose cidday u qabanaysaana waxa weeye bulshadii ama dadkii ilaahay deegaanka ama halkaa ku noolaa. marka cidda ugu horeysay ay tahay inay marka ugu horeysay faham guud oo ka wada yeeshaan ama iyagu ku dhow wada shaqeyn yeeshaan fahamka marka laga yimaado waxa weeye dowladdii hoose iyo community-geedii. waxaa laga yaabaa casharka dhan ee maanta halka khubaradeedu indhigayaan in ka badan oo faahfaahsan caawaydu ka akhrisataan, laakiin maxay ku xidhan tahay dadaalka iyo niyad wanaagga iyo doonista xaggiina ka imanaysa ama Soomaaliya ha ku qorraato
أما لغضان خلاف عربي قرنا تما في إنجليزي ده علمي واقع موبايل حينها كتري مهورتين وذي يعني لكن محلو بهاي إنا جرتو دونستي يندزاير وحقي إنا كي معطو عبد الجبار محمد حسين تلفيشن كامم هرقيسة.